اشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري يا إلهي خذ بقلبي. بسم الله الرحمن الرحيم. mar haddaynu ogaanay faa'iidada ay leedahay barashada luqooyinku casrigana maanta aynu joogno, sinaba qofka looguma cudurdaari karo inuu luqad uu u baahan yahay baran waayo. Qof walba gacantiisa waxa ku jira telefoon iyo internet, waxa uu heli karayaa applicationo luqadaho dhan bara, wuxuu heli karayaa videoyo luqado badan uu ka barto, wuxuu heli karayaa koorasyo luqado badan uu ka baran karo, weliba bitalaaqa wa bixtiraafiya si aada u xariifnimo leh uu barto. Ingiriisigii baad helaysaa, carabigii baad helaysaa, faransiis baad helaysaa, chinaad helaysaa, wax walba waad helaysaa. Luqadaha barashadoodana waxaa u asaasa saddex shay. Saddex shay waa u asaasa: waa alqiraa'atu walkitaabatu wataxaduth. Waa qofku inuu luqada akhriyo, waxay ku qoran tahay iyo bugaagtay ku qoran tahay inuu akhriyo, iyo inuu isku dayo inuu ku hadlo iyo inuu qoro. Saddexdaa hadduu israaciyo oo maalintii iska dhaaf wax kale afar erayo keliya, shan erayo keliya uu joogteeyo qoraalkooga iyo ku dhawaaqooga iyo dhegaysigooga iyo maqalkooga, waxaa laga yaabaa muddo yar kooban kadib inuu wax fara badan oo luqadii ah barto oo uu fahmo. Carabiga iyo ingiriisiga iyo dhammaantooda isku midu, taasunbaa loo wada baahan yahay. Bugaag fara badan baa jira oo sheeko faneedya ah, riwaayada ah, waxaa jira bugaag loogu talagalay in luqadihii laga barto. Bugaagtaasaa la akhriyaa, bugaagtaasaa cid laga dhigtaa, hami badan baa la geliyaa. qof isagoo sii jeedo kabna siida kabna laalaadinayo caajisay luqad ma barto, bal waxba ma bartaba. Laakiin markaad isku dayeysa adigu yaad baranayso, waxaa laga yaabaa xataa adigoon buug iyo qalin u qaadan oon macalin ku barin inaad barato. Waxaynu arki karaynaa dumar fara badan oo guryaha iska jooga oo sida musalsalada u hoos fadhiyeen afcarabigii daadiyeyba, caruur yaryara waxaad arkaysaa sidii filin kartoonun ay u daawanayaan luqadihii caalamka tawaasul badan la sameeyey. Marka shardiga ugu weyni maahaba in qalin iyo buug loo qaatee, shardiga ugu weyn waa in la dhegaysto, lagu celiyo, lagu hadlo, aada loo mutaabiceeyo, la daba joogo. Waana muhiim jiddan, aada iyo aada iyo aada bay muhiim tahay hadda casrigan la joogo qofku inuu hal luqo ugu yaraan oo luqadaha caalamiga yaqaano, laba luqadood, saddex luqadood, markaasuu qarxaya oo aqoontiisuna badanaysaa. Marka khayr badan baan idiin rajaynayaa insha allahu tacaala, dadaal badan ha lagu bixiyo barashada luqooyinka. اشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد.